kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhaxantiiba meel walba naga daawanaysaan iyo si waliba noo daawanaysaan halka aad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka aan ku leenahay ee Mandera Got Talent oo alaab ugu barteen inaan idin soo tabino ama aan idin soo gudbino riwaayadooyin iyo waxyaabo aad u xiiso badan maanta waxaad ku soo dhawaataan waraysi aan la yeelanayno walaalkeen Cabdiqani ku soo dhawow waa mahadsantahay horta kaga mahadcelina sida qiimaha iyo wanaagga ee maaragtay ugu soo dhaweysay aad iyo aad waan ku dhawahay sidoo kale Cabdiqani aniga aad baan u faraxsanahay inaan maanta aan kula kulmo oo waraysi ku yeesho Cabdiqani waxa tahay wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo soo ku nool deegaanka Mandera ama ismaamulka Mandera waxaan halkaan maanta aan kuga casuunay inaan wax ka weydiino arrimo ku saabsan jacaylka bal haddii aan su'aasha ugu horreeya aan ku weydiiyo ma jeclaan lahayd in daawo loo helo jacaylka maxaa si aad ugu dhigi lahayd jacaylka daawo wallahi waa su'aal aad u wanaagsan horta jacaylka maaragta hooygo haddii si loo fiirina waa isku yara fiican maahay haddii si loo fiirina ma isku yara fiicnin haddii aan ahaan aan ka dhigta su-aasha aad weydiisay oo ahayd ma jeclaan lahayd in loo helo maaragta daawo jacaylka aada u weyn waa jeclaan lahay waayo sanadadan dambe maaragta inaad aragtay in kale ma sheegi karaayo balse magaalada haddan aan ku sugannahay misna caalamka waan dhahday waxaa kusoo kordhahay maaragta inay dad ilmo isdilayaan oo jacayl sababtiisa isu dilayaan taana waxaa keene jacaylka daawo loo laayahay awgeed inta badanaan waxaa lagu saleeyaa jacaylka daawadiisa inay tahay qofka uu jecel yahay inuu helo qofka haddii qofku jecel uu hela dabcan daawadiisa waa helay misna maaragta waa ka bogsan kara ani waxaan is leeyahay haddii maaragta jacayl ay tahay maasha allah waxaan dhihi lahaa in loo helo daawo aad ay wanaagsan tahay daawo in loo hela haddii qof jacayl haya oo qof jacayl soo daashay adiga maxaa soo dhigi lahayd daawo haddii lagu yiraahdo qof maaragta jacayl maaragta awgii la xanuunsan daawadiisa u raadi waxaan daawo ugu dhigi lahay waayo daawo kale uma furno jid kale uma furno waxaan daawadiisa inuu qofku jecel yahay oo maaragta uu helo maaragta nolol uu maaragta la dhisto taa un bay noqon kartaa daawadiisa aad leeyahay wax kaloo sabab daawo kale oo hayo waxaan leedahay waa qofkaasi inuu helo qofkii kale oo macnaha jecel ku hayo waa tahay waa jawaab aad u fiican su-aasha xigta Cabdiqaniyow maxaa sababa in qofka kale uu ilmeeyo haddii uu ka diido jacaylkiisa wallahi su-aasha tiibo tan kale kasii kulul haddii aan isku dayo qofka maaragta ma arkin waana arkay mana arkin waana arkay su-aasha macnaha ujeedadeyda fahma qof jacayl la ilmeynana waan arkay qof maaragta sidii dhagaxina maaragta waxba ay galaynin waan arkay dadka ayagaba kala duwan balse haddii aan maaragta su-aasha aad weydiisay aan sii dhadhac qof jacayl la ilmey maxay tiri su-aasha waa yara daba martay wax yar maxaa sababa in qofka kale uu ilmeeyo jacayl daraadii taa waxaan isdhihi karaa waa dareen maaragta qofkaas maaragta baaxad weyn oo qofkaas helay macnaha waa jacayl aad u weyn waayo qofkan haddii dareen dhab ah misna ay haynin jacayl maaragta dhab ah ma ilmeyn lahayn waayo qofkan kalena ma dareensano ilaa baaxad uu maaragta la egyahay dareenka uu hayo qofkan kale taasaa kalifaysa marka qofkan waxaa laga yaabaa inuu u ooyo cid darteed waayo qof maaragta hadda maanta aan kasoo qaado for example waxaa tahay daktar waxaan ku imaada waxaan ku yidhi niyow saana jirto meeshaan ilaxwane inta ilaxwane haddii daktarkii ka waran uu igu dhahay ugu jejeeso taas waxay noqonaya ninkan maaragta moralka ku dhiman ah inuu hataa gudaha ku ooyo waa macquul waa just adoo daktar u tagtay u sheegatay xanuunkaada kadibna daktarku waxba kuu qaban waayo taa ayay lamid tahay isla yani waa tahay aad u mahadsan tahay intaan u gudbin su-aasha saddexaad haddii aan ku dhex geliyo su-aal yaroo kaftan ah adiga weligaa jacayl daraadii ma la ilmaysa wallahi jacayl daraadii weli lamaan ilmeynin maana arkin jacayl baaxadaas dhan oo maaragta aan la ilmeeyo balse dareen jacayl weli wuu igu soo dhacay maalin weli heer aan la ilmeeyo maaragta ma gaaray waa tahay waxaa is leedahay waxaa waaye waa weli waxbaa ku laaban macnaha ma dhihi karaa marka dadka qalbiga adag baa ku jirtaa may dadka qalbiga adag kuma jiri balse waxaan is leeyahay ilaa heerka aad la ilmeyn lahayd weli ma gaaray ilaa heerkii la ilmeyn lahayd weli ma gaaray Cabdiqaniyow ragga laba sifa loo kala qaadaa sifo waxaa macnaha lagu sifeeyaa qaar waxaa lagu sifeeyaa in ragga macnaha dhanka naagaha u jarjeero oo naagaha jacaylka macnaha jacayl aad u daran haya naagaha u daba dhaqa qaarna hadee waxaa lagu la yidhahdaa ayagana macnaha rag oo haddii la ku roon yahay rag macnaha adag
oo macnaha haweenka iyo dhanka dumarka macnaha dhankaasi aan aad ugu jiljilicsanen bal adiga qaybtee raacsan tahay? taas waa su-aal maaragtay iga da-weyn, waayo qaybta hadda aan raacsanahay ma dhihi kara qaybtaas aan raacsanahay, waayo qofka asaga iskama warrami kara in laga warramo leemahan. Haddii aan su-aashaas maaragta u gudagalo, waxaa jiraan waa runta sidaa ka dhawaajisay, qofka waxaa keeni karaa maaragta inuu maaragta dumarka uu u badnaado asaga ayaa iska heli kara, waayo qofkan haddii qofkii meel maraba uu hamigiisa raaco misna qoftaas qof hebla intay martay qof hebla intaa martay waxaa ku maaragta ku tagay maaragta xakameyntii aan naftaada xakameyn lahayd ayaa meesha ka baxayso, waayo qofkii socdoo dhaqaaqaba waxaad leedahay tan anay ugu fiicnaan lahayd. taa waxaa dhimanaya marka moraalkii misna maaragta adii heerkii aa ka taagneed ragnimada, waayo tii socdaba haddii taada noqoto hadhow waxaa kaa dhumi kara maaragta dooqii. inta badanaan hadda waan aragnaa dad uu dooqi ka dhumay, qofku dhahaya taa inaad aragto macquul saaxiibo dooqi iga lumay, tii socotaba maaragta dareena u qaadaa, taadna da waxaa waay maaragta u ah kii kale u ah qofkii tii dhaqaaqdaba hadduu dhahniyo tan anay ugu fiicnaan leh, taas waxaa qadri ka bixi maaragta xakameyntii aan naftaada xakameyn lahayd oo dooqaada maaragta waxa aad rabto qofta aad rabta aad dooqan lahayd aa meesha ka baxay. waa tahay weli waxaan kaga jirnaa bartamaha barnaamijka waraysiga aan la yeelan walaalkeen cabdiqani. barnaamijka waa weli faaroono fari kama qodna, bal haddii aan u gudba su-aasha afraad, waxaan ogsoonahay dhibaatooyin lagala dhaxla jacaylka. mala kulantay dhibaato jacaylka ah? wallaahi dhibaatooyin fara badan oo lasoo koobi karin oo maaragta hadda ka hor ahayd, laakiin saacan aan taagnin way jirtaa. balse haddii maaragta aan u gudagala maaragta su-aashaada ahayd jacaylka dhibaatooyinka lagala kulmo waa maxay? wallaahi jacaylka dhibaatooyin fara badan ayaa lagala kulmaa. inta badana waxaad arkay qof 5 sano 6 sano aan idhaahde xiriir soo sameynayo maaragta waqtigiisa ku luminayay oo xiriir qof kale la sheekeysanaya aad arkaysaa, misna calafkii meesha u maaragta inta badan anaka ma aaminsanin calafka iyo maaragta jacayl inuu calafka weyn yahay. qofaa arkay 10 sano 5 sano 6 sano ayuu maaragta xiriir lahaa, adii ugu dambeyn qofkii waa laga kala qaadaa, qof lacag leha imaada waa laga guursanaa, waayo taana calafka waa. haddii aan yidhaahdo saameyn maaragta mise xanuun intee la egu leeyahay, xanuun aada u fara badan leeyahay, waayo wuxuuna imaadaa xanuunka badanaa jacaylka markuu labada qof ay isguursadaan maaragta ay qalgalaan kadib ayuu imaadaa xanuunka badana, waayo waxaa meesha ka dhalanaya maaragta hadii haddaad isu tagteen meesha ilmaha dhalan karo, ilmihii markay dhashaan kadib waxaa imaadaysa maaragta qofka kale inaad qof kale u sabri waayo, waayo meesha waxaa imaaday ilmaa imaaday, waxaa laga rabaa caruurtii maaragta biilkoodii waxbaa laga rabaa. badana isku dhaca maaragta jacaylka qalaafaha meesha ugu badan yahay dhankaas waa isdhihi karaa. xanuunka fara badan meesha dadka kala soo dariso, waxaad arkay inta badana laba qof oo maaragta jacaylkooda heer sare u ahaa gadaalna uu jacaylkooda ku xumaanayo, waayo waxaa sababay isfahan waa guriga ka dhex dhacay, waayo labada qof intay kala fog yihiin ma sheegi karaan wixii ka dhex dhacay. waa tahay cabdiqaniyow, dad waxaa jira jacaylka dhibaatooyin aad u fara badan kasoo gaaraan, sida iyagoo isdila qaarkood ama dalab iska tuura ama isdaldala. dadka noocaas maxaa ku sifayn lahayd? ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaadeen, ama dad oo macnaha aqligooda macnaha aan aqli weyn aan lahayn, mise waa dad macnaha jacaylka iyo macnaha dareenka baa ka tambadi baa isleedahay adigu, bal dad nooca maxaa ku sifayn lahayd? su-aashaas hadii waa yar aan yiraahdo yar aan saaxiibo nahay maaragta haween dhaweed arrimo noocaas aan ka wada sheekeysanay wuxuu yiri niyow jacaylkan maaragta maraan kusoo qoray statuskayga aan eri jacayl aan noocaas kusoo qoray, markaas wuxuu igu yiri niyow ereyada maaragta ma kabantoodiina ma iska dhaaftiin camal jacaylkan dhibaatooyin fara badan leh iyo aad ka gadaysiin bulshada banaanka ma ka martiin camal. markaas su-aalo dhowr si weydiiyey, wuxuu igu yiri niyow jacaylkan waa igu soo dhacay, jacaylkii igu soo dhacayna wuxuu ahaa jacayl maaragta hataa heer aan cuntada cuni waaye gaarsiiyey, anigoon xanuun ihaynina isbitaal maaragta ii diray. daktarka markaan u tagay wuxuu leeyahay niyo xanuunka ma haya, ku laaba maaragta xaafadaada macnaha heer waxaa wuxuu gaaray ina macnaha cudur aan lahayn daawo uu ku dhaco. markaan isbitaal tago wuxuu leeyahay niyo xaafada laysoo celina daawi kaniile laysoo siinaa, sidii barti le kasii wadana cuntana ma cunaay, gabadhaasna daqiiqad inaad la hadla mahana wax kale ay suurto waa malahan, haddii aan hadalkeeda waa dunida markeeda ay ugu dambeysa camal iska dhadhacsay weli. marka waxaa dhacdikii hadda sheekadana kusoo wadaa, waxaa dhacdikii marka intii sheekada saas ay ahayd waxaa laga soo wareegay 9 bilood 8 bilood aan soo saaway,
aan waxba cunin isbitaalna aan ku socdo bil walba isbitaal aan tagay dabadeed yar aan la kulmay ugu yeeri yarkii aan la kulmay ayaa wuxuu ugu yeeray niyo sheekadaas waa jirtaa dad badan ay qabsatay ayaa jiraan warka waa sheekada ugu qosolka badneed waxaa jira weli shaytaan ayaa weheliyay jacaylka la sheegay onaha wehelkiisa waa shaytaan ayaa weheliyay jacaylka la sheegay waayo yarkii wuxuu leeyahay wuxuu ugu dhahay yarka kala talaan ku siin taladaas haddii aad samayso waxa jacaylkan baaxad weyn misna maaragta gabadhaas ka daba cararay halkan ay kusoo ilaan doontaa yarkii wuxuu isiiyu leeyahay 10 cisho inaan masaajidka galo imaamka gadaashiisa aan ku tukado 10kaas cisho aan salaad 5 salaadba aan ku tukado imaamka inuu masaajidka galo waa talaad fiican telefoonkaygana aan damiyo ilaa iyo 5 maaragta isbuuc aan damiyo telefoonkayga yarkii markaan sameeyay uu yiri dhowr maalmood adee 3 maalin 4 maalin camal markaan sameeyay wuxuu yiri wixii ahay dhan meelay ka baxeen ay noqon way aniga waxaan arkay weey cuntadayda sidii maaragta haddii nuskiilo bariis la karay nuskiilo bariiska dabka siinaa wixii ahay waa iga guura marka sin haddii loo fiiriyo sheekada markaan dhageystay waxaan isiri jacaylka ama maaragta ku maran yahay shaytaan waayo dadkan hadda marka dabaqaya isku soo tuurayaan waxaan dhibaatooyin isu geysanayaan sina waa noqon kartaa jacayl dhab ah qofkan inuu haayo haddaba maaragta jacaylka qofkii aad ku haay aad hantin waysana waa laga yaabaa in maaragta aad xoogo aad dabaqdo waa tahay weli barnaamijka faraya ka qodan waa laakiin waxaan kusii shaqeynaa guntii gabagabadiisa waxaa jira dad dardarayaal ama fidna ka kiciyo dadka isjecel oo si aad isu jecel dadkaas maxaa ugu baaqi lahayd wallahi hore waxaa loo yiri jacayl maaragta saddexeemu waay ma ahayd maamaaduna aga qabdada bilaa ma waaynahay jacayl haddiid aragtid daacad ah oo misnaan dhisan guri dhisan ba aan kasoo qaday for example ma waaynahay qof maaragta usoo dhakado maaragta inuu burburi isku daya marka waxaan dhihi lahaa horta jacaylkaas hadduu daacad yahay si doonto la iskugu day in la burburiyo kii burburi lahayba maahan waayo haddii labada qof ay kalsooni maaragta ay ka dhexayso maaragta jacayl laba ma burburayo balse waxaan dhihi lahaa intaad maaragta ku maqan tahay guridada dudumi kaadana qofki u maqan adun baa sheegi karaaye iska daan dhihi lahaa qofkii maaragta isku daya maanta inuu burburiyo macnaha gudsina daaqadan baad leedahay su-aasha ugu dambaysa guddiga gogada barnaamijka aan soo garnay su-aasha ugu dambaysa maxaad ugu baaqi lahayd dadka jacaylka la daashaday oo jacaylka daashaday maxaad ugu baaqi lahayd labadaas jecel lamaana jecel oo weli aan isguursan laakiin jacayl dhab isu qaba adiga ka faaidaysanaya fursadan wallahi waxaan dhihi lahaa maaragta xiriir badan oo maaragta waqti dheer qaato dadku waxay dhahaan waxaa ku jirta faa'iido isfahan labadan qof ay isfahmaan taabeen waa qalada la aaminsan yahay xiriirka wuxuu maaragta dhab noqdaa misda u xididaystaa labada qof markay aqal maaragta guri galaan maaragta ay hoy wadaagaan waxaan dhihi lahaa haddii aad ku raagtay jacaylka maaragta sabano badan aad soo waday iska aqalgal iska guurso si aad u aragta jacaylka murihiisa aad u murugurato waa tahay daawadayaal intaasi waxay nooga dhan barnaamij gaar ah ama waraysi gaar ah aan la yeelanaynay cabdiqani oo kamid ah dhalinyarada ismaamulka Mandera cidda uu barnaamijkeena seega ama waraysigeena seega waxay fariin noogu reebi karaan barta comment-ka barnaamijka waxaa ila socodsiinayay anigoo ah Kamaaluddin Maxamed Jeelle oo ka tirsan wariyaasha Mandera Got Talent dhanka farsamada iyo kaameradana waxaa naga caawinayay Cabdixakiim Cadaala intaan barnaamij la mid ah aan kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah